dhimashii dhaawac ayaa ka dhalatay dhismo ku yaala degmada Hodan oo ku soo dumay dadkii dhisayay. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka. Inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyootay laba ruux halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwa oo dhammaantood ahaa shaqaale uu ku soo dumay guri ay burburinku wadeen. Dadkan ayaa la sheegay inay ahaayeen shaqaale ka shaqeeya howlaha dhismaha guryaha, wuxuuna guriga ku soo dumay xilli ay doonayeen inay dumiyaan gurigan oo duqoobay ka oo la qorsheynayay in dib loo dhiso, sida ay goobjoogayaal u xaqiijiyeen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Gurigan shaqaalaha ku soo dumay ayaa ku yaalla meel u dhow isgooyska Banaadir, dhanka degmada Hodan, waxaana halkaasi gaaray gawaarida gurmadka degdeg ah ee ambalaasta si ay ugu daadguriyaan dadkii waxyeelo soo gaareen. Dadkii ay dhaawacyada ka soo gaareen guriga soo dumay ayaa loo qaaday goobaha caafimaad si loogu dabiibo. Goobtii wax ka dhaceen ayaa waxaa gaaray mas-uuliyiin ka socda maamulka degmada Hodan, waxaana hadda socda gurmad dadka dhintay loogu soo saarayo burburka dhagaxaanta hoostooda. Qori waxaa la socotaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Ayuu idinkaga imaanayaa. Madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geeridii ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan aadan jamhuuri ah oo ka tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo haya faahfaahinta warka. Xildhibaan aadan Cali Xasan jamhuuriyah oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku geeriyooday saakay isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale gudoonka baarlamaanka. Xildhibaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku jiray isbitaallo kala duwan oo ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyiinta caafimaadka ay sheegeen inay ku kacday sokorta islamarkaana ugu dambeyntii uu ku geeriyooday isbitaalka Yardiimi ee Muqdisho. Aadan Cali Xasan Jamhuuriya ayaa ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay deegaanada maamulka Hirshabeelle, isagoo sidoo kale ahaa xogeyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, waxaana lagu xasuustaa sida uu had iyo jeer ugu hadli jiray xuquuqda xildhibaanada iyo sidoo kale guddiga maaliyadda ee golaha shacabka. Guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay farayaan wasaaradda maaliyadda xisaabiyaha guddiyaanta dhowraha qaranka in aan la bixin lacag aan soo marin habraaca nidaamka maaliyadeed ee dalka si waafaqsan sharciga maaliyadda maaliyadda b f m. Afar, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay soo jeedinayaan sida ku cad xeerka miisaaniyadda in dakhli iyo qarash aan ka mid ahayn miisaaniyadda la isticmaali karin iyadoo aan la horkeenin baarlamaanka lana qoondeynin. Shan, guddiyada maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in wasaaraddu soo samayso habraac lagu bixinayo deymaha taagan ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ka kooban sida xildhibaanada, ciidamada shaqaalaha oo ay wasiiradii hore ku jiraan iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Guddiyada maaliyadda iyo baarlamaanka wasaaraddu waxay isla garteen in lacagta curaarta dhan 2.5 million ee hadda ku jirta qoondada miisaaniyadda 2020 lagu bixiyo xuquuqdii waajibtay ee xildhibaanada baarlamaanka sagaalaad. Waxaa loo kala bixinayaa lacagaha bisha Febraayo, May iyo Julaay 2020. Xildhibaanadii aan Cali Xasan Jamhuuriya ayaa ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ah ee sida aadka ah aan uga hadlin arrimaha siyaasadda, iyagoo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabkana ay sheegeen inuu ahaa xildhibaan afgaaban oo inta badan batiix geliya gudoonka baarlamaanka. Gudoonka golaha shacabka, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, labadiisa ku xigeen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan jamhuuriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in uu xildhibaanku door wanaagsan ka qaatay hannaanka dib u habeynta dhaqaalaha dalka muddadii uu ahaa xogeyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, isagoo sheegay in uu ahaa qof shaqsi ku caanahaa hufnaanta, wadaniyadda iyo weliba daacadnimada. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan ila wadaagayaa tacsida tiiraanyada leh ee marxuum xildhibaan Aadan Cali Xasan. Waxaa lagu xasuusan doonaa doorkii wanaagsanaa uu ka qaatay dowladnimada, horumarka iyo sidoo kale hufnaanta maaliyadda ee dalka, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdi ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Cadaado u gaaray xalinta colaad beeleedyo dhowaanahanba ka taagnaa gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi ku aadan.
waxaa magaalada cadaado ee gobolka galgaduud gaaray wabdi ka socda dowladda deegaanka soomaalida etoobiya. Wabdigani ayaa iskugu jira wasiiro, gudoomiyaha gobolka doolo, gudoomiyaha galaadi, iyo saraakiin militari oo ka socda dowladda federaalka etoobiya. Duleedka magaalada cadaado ayaa waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan galmudug, xildhibaano, maamulka degmada cadaado, odayaasha dhaqanka, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda soomaaliya. Ujeedka safarka wafdigan ayaa ah dhammaynta heshiis laga gaaray colaadii beeraha ee maalmo ka hor ka dhacay xuduudda ay wadaagaan labada dowladood. Waxaana gelinka dambe ee maanta madaxtooyada cadaado lagu seexan doonaa heshiiskii laga gaaray colaadii labada beelood. Xuduudda ee labada dal ay wadaagaan ayaa waxaa isku diriray laba beelood ee kasoo wada jeeda halka ay ku dagaalameen, waxayna isku geysteen khasaaro badan. Heshiiskii xabad joojinta ee lasoo dharaan dhiriyey ayaa lagu seexan doonaa cadaado qodobada lagu heshiiyey oo ay odayaasha labada dhinac gunta dhiisha ay u dhigeen sidii ay ugu soo abjari lahaayeen colaadda ragaadisay noloshii caadiga ahaa. kaasina wuxuu ahaa wariyihiina Bootaano inala socodsiinaya qodobkii ku aadanaa wafdi ka socda deegaanka soomaalida etoobiya oo magaalada cadaado u gaaray xalinta colaad beeleedyo ka taagan gobolka galgaduud. weli warka duur idaacadda rasaale magaalada muqdisho ayaad la socotaan barteena facebook livekana waad naga dhageysanaysaan. markaana galmudug ayaa amar ka soo saartay ammaanka degmada gurceel ee gobolka galgaduud. maxamed cabdi war soo saarahena duur ayaa inoo haya faahfaahinta warka. kadib markii isbeddel ugu sameeyey maamulka degmada gurceel ee gobolka galgaduud ayaa maamulka galmudug waxay soo saareen amarro ku aadan ammaanka degmadaasi oo ay sheegeen inay saameyn badan weli bulshada ay ku dhex leeyihiin. hogaankii ahlu sunna oo tobanaan waa toban sano in ka badan ka arrimanayay degmada gulceel ee gobolka galgaduud. afhayeenka madaxtooyada galmudug cismaan ciise nuur taaruuleed, marna gudoomiye degmo kasoo noqday degmadaasi, ayaa u sheegay shacabka iyo mas-uuliyiinta degmada gurceel in laga feejignaado, in wax lug ah oo ammaanka waa in wax ammaanka ku saabsan ay ku lug yeeshaan shacabka weli taageerada u haya ururkii ahlu sunna ee dagaalka looga saaray gobolka galgaduud. cismaan ciise nuur taaruuleed ayaa sheegay in maamulka galmudug uu si dhow ula shaqeynayo maamulka degmada gurceel, shacabkana looga baahan yahay in wixii maamul degmo ay uga baahan yihiin maamulka degmada ay la soo xiriiraan, isla markaana ay ka tanaasulaan wax kasta oo degmada ka dhacay, isla markaana ay u hoggaansamaan maamulka cusub ee ka dhashay degmadaasi, sidoo kalena degenaanshaha degmada laga shaqeeyo. waxaan rabnaa in lays xasuusiyo wixii dalkan laga soo maray, in iyadoo dowladnimada shaarkeeda la wato la waardiyo, waxaa la waardiyeynahay wax cadowgii meeshaan lagu diray. dadkii la diray way joogaan weliba, ayagoo saraakiila, saraakiil xigeena, dableeya ciidan ay joogaan, ayagoo maamul ay joogaan, ayagoo shacab ay joogaan. anuu ma garan kara markaa meelnanu kaga soo dhuuman karo. intii oo maanta dowladdii ku tiirsanaa joogta waa in isku duubni la sameeyo, nidaamka dowliga la dabaqo, si amniga deegaanka ka jira oo ilaahay na siiyey hore loogu sii marayo. taasna middaasaan rabaa inaan uga tago. degmada gurceel ee gobolka galgaduud ayaa ka mid ahayd meelihii ay ugu xoogga badnaayeen ururka ahlu sunna oo dhowaan dagaal ka dhacay magaalada dhuuse mareeb looga itaal roonaaday, isla markaana maamulka galmudug uu isku fidiyey dhulkii ay ku sugnaayeen ururka ahlu sunna. waxaana weli jira rabitaan dadka qaar ay u muujinayaan ururkaasi, iyada oo maamulka galmudug uu isku dayayo in shacabka lagu qanciyo la shaqaynta maamulkooda. weli warka duur ayaa la socotaa. markaana qodobada caalamka ee warkeenna, Taiwan ayaa karantiishay 700 oo badmaax. dowladda Taiwan ayaa sheegtay in 700 oo badmaaxiin ah ciidamada badda ah ay karantiil gelin doonto kadib markii 3 xaaladood oo cusub oo coronavirus ah lagu cadeeyey badmaaxiin ee ku sugnaa Palu. 3 markab oo ah kuwa ee dagaalka ee reer Taiwan ayaana booqday Palu. 3 kiis ee la xaqiijiyey dhammaantood waxay lahaayeen 4 markab, laakiin dhammaan 700 oo badmaaxiin ayaa badmaaxiintii ku sugnaa dhammaan 3 markab dib ayaa loogu yeeray waana la karantiila, ayuu yiri wasiirka caafimaadka ee dalkaasi. dowladda Taiwan ayaana ka mid ah
dowladda tiwaan ayaana ka mid ah meelaha sida weyn uga hortagtay cudurka corona virus, waana tiradii ugu badneyd ee karantiil gelin doonta dalalka ku yaala qaaradda Aasiya, waxaana badmaaxiinta lagu hayn doonaa gudaha markabka ay saaran yihiin.